magalada Gurceel waxa ay ku dhacday gacanta Ahlus Sunnah wal Jamaa'ah kadib markii ciidamo aad u hubaysan oo ka amar qaatay ururkaasi ay gudaha u soo galeen. Culimada Ahlus Sunnah ayaa la arkayay iyaga oo ku xadreenaya gudaha magalada kadib la wareegitaankooda magalada galinkii dambe ee maanta. Tiro gaadiidka gaashaaman oo ay wataan ciidamada Ahlus Sunnah ayaa lagu arkayay gudaha magaalada Gurceel waxayna la wareegeen goobaha muhiimka. Ma jirin dagaal ka dhacay Gurceel, waxaana isaga baxay ciidamadii dawladda ee ku sugnaa halkaasi marka laga reebo kuwa booliska. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay gudaha magaalada kuwaasi oo markii hore ka cabsi qabay in lagu dul dagaalamo. Surugal celinta Ahlus Sunnah ayaa caqabad ku ah maamulka uu hoggaamiyo Axmed Cabdi Kaari Qorqor oo kal hore kaga adkaaday dagaal gabagaba u ahaa sii joogitaanka ciidamada Ahlus Sunnah magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Hoggaanka culimaadiinka Ahlus Sunnah wal Jamaa'ah ayaa dib ugu soo laabtay galmudug gaar ahaan deegaanka Huurshe iyaga oo ujeedkoodu ahaa ka qaybgalka siyaarada Sheikh Yuusuf Dreed oo ka dhacday deegaankaasi. Hoggaanka Ahlus Sunnah wal Jamaa'ah ayaa iyagu daboolka ka qaaday in iyagu ay la dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaana taasi ay si weyn ugu caraysiisay hay'adaha amniga iyo mas'uuliyiinta maamulka galmudug oo u arkayay in ay tahay qorshe mar kale Ahlus Sunnah ay ku doonayso inay dib ugu soo laabato deegaanada galmudug. Waxaana bilowday digniino iyo qorshayaal dhabaha u xaaray in deegaan lagu magacaabo Bohol ay ku dagaalamaan ciidamada Ahlus Sunnah iyo kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo natiijadiisa noqotay in ciidamada dawladda ay dib ugu soo laabtaan magaalada Dhuusamareeb oo ay ka duulaan tageen markii hore. Taliska booliska galmudug ayaa dhawaan soo saaray war ku saabsan in aysan ogolaan doonin in la qalqalgeliyo amniga guud ee galmudug, iyagoo ugu baaqay culimada Ahlus Sunnah inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ay wadaan. Dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo aad u fara badan waxa ay ku daabushay gudaha Dhuusamareeb oo caasimad u ah maamulka galmudug. Ilaa dhowr diyaaradood ayaa la sheegay in ciidamo iyo sanad military ay geeyeen magaaladaasi. Warar shabeel ay heshay ayaa sheegaya in mas'uuliyiin ka soo jeeda deegaanada galmudug oo ka kooban senatorro iyo siyaasiyiin ay ku sii jeedaan deegaanada galmudug, kuwaasi oo laga dhowrayo in ay keenaan xal aan dagaal ahayn. Xaalka galmudug ayaa haatan waxa uu yahay mid cirka isku sii shareeraya, iyadoo deegaanada maamulkaasi ay ka soconayaan colaado iska soo horjeeda oo u dhexeeya Ahlus Sunnah wal Jamaa'ah iyo sidoo kale ciidamada galmudug oo gacan ka helaya kuwa dawladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana deegaanada galmudug geesta kale ka jira howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, kuwaasi oo iyaguna maamula deegaano ka tirsan galmudug. Lama oga halka uu ku dambeyn doono xaalka galmudug oo haatan u muuqda mid cagaha la sii galaya hardan u dhexeeya Ahlus Sunnah wal Jamaa'ah iyo waliba maamulka galmudug oo gacan ka helaya dawladda federaalka ee Soomaaliya. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso. Geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next. Kadibna Confirm. Ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.